السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال أصحابتنا تكون شعلنا هيو دمانتينا واحد لنا هاي وقت جايدين تهاي وعنا ونكسن يبنوا برامج كله حساب بدن وحق رباي قفديا نولالك قصفة يسدو كله عبد الرشيد لنا عنه حنقال لنا مانتا سيدا نبنا هاي وحا صوبة إن قبله لدباتيو هدي هلا هيدي كوفسي haddii ay ahaan lahayd in waxyeelo loo geysto oo la jirdilo oo la dhibaateeyo haddii ay ahaan lahayd in muuqaalo xun laga baahiyo ama laga faafiyo gabdhahana saan ognahay waa masaakiin waan u baahanahay sinaba ragga ogama maarmaan gabdhaha haddana saasay tahay mar walba way dhibaateeyaan gabdhuhu waa masaakiin ma mudna in la dhibaateeyo waxaa maanta ay wax ka weydiin doonaa arrinta taagan iyo weliba iyagoo markaasi baaqa diri doono walaalada cabdirashiid iyo sidoo kale qaasim soo dhow waan dhowahay asxaabtana waa salaamaya meel walba aad joogtiin waxaa ay leeyahay namaste عد قرن نزيد تكسونا سلامة عبد الرشيد أبو سعود وما ستهاي نمعلدن يا صحابتك كنت حنجنا كان نمعلدن ومر كوباد ما هن مالي مركي كوباد انقسم مقنو أنا ذيك عصرنا مر لبادي مر ستحات وحي ذكرنا دعوان هيا إن سبسكرايب كان هذا نوع عودان أو لايك تاي أو شير تنا نوتيفاي فيسان arrinta aad mawduuca soo bandhigtay maanta ee dhibaatooyinka loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed ama hablaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed waa mawduuc dabcan gudaweyn una baahan in anu waxaan qabaa mawduucan in idaacad walba oo ku hawsha Soomaaliga in loo sameeyo barnaamij wacyigelin oo loo wacyigelinayo gabadhfalada iyo dhibaatada loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed waan ku dhownahay nimcaladan iyo asxaabteedana waxaan leenahay hal taxadaro wixii ragaho gabdhaha ka taxadara كعب رشيد هان قبلها سان أجنهبه iyo muuqaalo badan oo aragtay social media aad ku aragtay in gabdhaha loo dhibaateeyo ayaa haadsanadii la kufsi ahaan lahayd gabar yar oo 3 jir ama 4 jir oo la kufsaday waad aragtay waxaad aragtay nin xaaskiisa dilay waxaan macno lahayn ku dilay waxaad aragtay sidoo kale gabar intee jacayl lagu abuuro hadana muuqaalo xun laga baahiyay iyo waxyaalo kale fara badan oo halkan aan ku soo koobi karin maadaama idinka hadda aad tihiin ragga xataa waxa maanta rag magac rag ku yimaado aad ka mid tihiin oo garabkaygana aad fadhidaan maxaa ragga ku sababay in ama maxaa ku qasbay inay gabdhaha xumeeyaan ayagoo la ogyahay gabdhaha inay yihiin hooyooyin inay yihiin walaal inay yihiin xaasaskiina inay yihiin inaad dhali doontaanba maxaa inay ku sababay inay dhibaato u geystaan gabdhaha nimcalada ma santa mar labaad arrinta ragga Soomaaliyeed qaar ka mid ah gabadhfalka sameynaya waxay arrintaas taabanaysaa nin kaste oo magaca oo nin Soomaaliyeed oo qayb ka noqonaya dambiga uu sameeyay ama ay sameeyeen koox yar oo wax ma garata aha ama aan anshax iyo akhlaaqtoona lahayn haddaan soo dego mawduucan arrintan dhibaateynta ama gadaafaynta loo geysanayo hablaha Soomaaliyeed horta gadaafaynta ama jaa'ifaynta dhibaateynta qof dumar ah loo geysto waxay ahayd mid soo jireen waxaana mar walba gundhig u ah arrin walba oo taagan arrin walba oo dhacda arrin walba oo imaata gundhig bay leedahay wax saldhig u ah haddaad aragto bulsho ee gumeynaysa xumaynaysa gadaafaynaysa jaa'ifaynaysa la dagaalamaysa cirib tiraysa waxaan cunnim ku sameynaysa hablaha muslimaadka ama hablaha caadiga ama muslima ha noqoto ama gaal ha noqoto saawaa kuwa Soomaalida ee birmageedada qof ku sameynaya gundhig waxa uu ah 1 iyo 2 iyo 3 waxa inta uu ah aabo iyo hooyo waa jahli tanjib ugu noqono xilligii zamanul jahli gabdhaha xilligaas noolaa jaahiliga noolaa qabla islaam iska daa in la xumeeyo la caayo la dilo waxay gaadhay heer iyada oo nool gabadha la duugo ama la aaso oo nolosha lagu aaso waxay xilligaasi jirtay oo soo martay xilligii zamanul jahiligi gabadha haddii uu nin ka dhinto iyada oo maxaa la yiraahdaa hal mar orada iyada oo habeen macnaha marka aan curaninba oo ilmo dhalin ugu baa iyada oo 10 cunug haysata haddii marba nin ka dhinto
waxay ku jir intii la xidho baa geed lagu xidhi jiray qabays baa laga ilaalin jiray wax kastoo naafada liyo 7 sano ku xidhan jiray geed baa lagu xidhayaa macnaha waa heerkay soo marisay jaahiliga markay diinteena islaamka imaatay quraanka uu ka hadlay weedal mawuudatu su'ilat kuwii ay aaseen iyadoo nool ilaahay subxaanahu wa ta'aala markii qal wuxuu la weydiinaya Umar bin Khattab oo garanaysaan dabcan diinta meesha ka soo istaagay iyo wuxuu soo maray oo ahaa amiirul mu'miniin wuxuu yiraahday waxa igu macnaha waxyaalaha ugu dareenka badan oo xasuusto gabadh uu dhalay oo qabrigeedu uu qoday iyadana garkiisa carrada qabrigiisa qoday ayay ka tirtirisay macnaha waa heerkay soo martay markay diintu imaatay ee diintu timaaday way xoreysay diinta islaamka hablaha dumarka hooyooyinka caalamka muslim iyo gaal ba ahaadaan way xoreysay waxay ka qaaday xayndaab iyo cadaab iyo ciqaab ay ku jireen oo ahayd gabadha in iyadoo nool la aaso in markii ay maxaa la yidhahdaa ay ninka ka dhinto la xidho 7 sano meel ay ku xidhnaato ama ka badan bay ku xidhnaato waxay soo marin macnaha dhibaatooyin aad badan bay qabla islaam ay haweenku food saari jireen ama la soo darsi jirtay laakiin markuu islaamku yimaaday ee diinta soo degtay diinta naseexada ee macaan imaatay dadka haweenkii waa la xoreeyay waxaa la yidhahdaa haweenka muslimaadka ah qof kasta oo muslim haddaan gabadh ahaato qofka ibnu aadamka ilmaha yarka markuu dhalanayo waa muslim laakiin waxaa gaal ka dhiga ama muslim ka dhiga hooyada yaabi siduu nabiga sallallahu alayhi wasallam sheegay marka xilligii hore markii ninka la gabadha ku dhalatay wajigiisu madoogaan jiray nin ceeb dareemay wuxuu aanto ceeb dareemay ka carari jiray beledka يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيدسه من التراب على ساعة ما يحكم مرك قرآن مكهل لينك ممكن لو شيء ممكن لو حاس كاي قبل بدش يا عندي نين وح حل سمين وجهه مذبان جري استوري جري محاويان أو حوها نين آد أو قبل جري عيب وين لكن إسلام كي وحري وأستوري قبل أتدبصن ينكبر المحرج جيتك حلي أفر هبين وكاد قصر أفر هبين تونبري حلو كاديو وممكن عدة كبحه هلا بجورسه ولا رج ضدك لمت عقوبة لمت هاي وحلا سي وحياة بدان أو فائدات أو جندوس الإسلام هاي سأستوران بقى جود هذا قاونيد ما هو كفسان جري حلا هاي سأستور نينك كفس سمية حد بلاك سوزان حلا نينك جود دلنا يراء أو جود كفصدا أما معسى سمية حالا جرا عسديت نيشان جوا على غرفته ninkii weyn ee mar guri maray ama gabadhii weyn ee mar guri martay ee ma sameeysa ama macsi sameeysana dhagax lagu dilo xabad lagu dilo lama oranin tuuriyaha lagu dilo lama oranin hal marjiyo lama oranin hal intii la aaso oo qaarkeeda hore qaarkeeda dambe dhulka loo galiyo qofka ama ninka qaarkiisa hore qaarkeeda dhulka loo galiyo madaxa sidii dhagax looga wada hal dilo macnaha waa zuuritaan la zuurinayo inay dhacdo faraxumayn inay dhacdo kufsi inay dhacdo gobol dhaaf marka wax kasta oo maanta dhacaya gunaanadku hundigiisu wax kasta oo maanta dhacaya hadday farxumayn tahay haddii ay tahay nin masayray oo xaaskiisa ka masayray oo gabadhi saa u gadaafeynaya saa haddaba arkayna muuqaalkii arrinta ka dhacda wajeer hadday tahay nin ama xaas ninkeeda gubaysa waxaa meeshii ka baxay ku dhaqankii diinta islaamka markii diinta islaamka faraha laga qaaday waxaa banaanka usoo waxay raggii noqdeen dugaag gabdhihina waxay noqdeen cidood mayeeraan dilibaax iyo shabeel iyo haram cali usi dhaxdayo ugaari geri beeceed ari loo geri maxay sameynayaan way halufayaan way dilayaan way cunayaan way ugaarsanayaan iyada oo eelada oo maasha Allah garnuugta iyo gorayada iyo xayawaanka duurjoogta ah ee magaadhaanka yiraahdeen cidida ku qaraabanin hadday webiga imaadaan yaxaas baa u dhex fadhiya jeer oo iyada oo markay afsabis waa yaxaas la boodi hadday banaanka joogtana waxa ugaarsanaya shabeelkii libaaxii dhurwaagii yeeydi walba ugaarsanaya marka hablaha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ana waxaan aaminsanahay ka Cabdulshiidaan caqabad walba maanta taagan inay tahay mid ay saldhig u tahay diinta oo laga hajay diinta oo laga tagay macsiisaas ku badatay fuxshaas ku imaaday hadda ninkii gabadh 3 sano jir ku soo farax 3 sano jir maxaa laga raadinay waa iimaan beel ninkaas soo noocaas soo iimaan beelay waxaan aragtay inuu reer qabay ama reer soo maray ama nin weyn oo mukallaf ninkaas saytu shariicada islaamka waxay ka qabtaa in ninkaasi xad laga oofiyo xeer baa la aadaya gabadh baa nin gubaysa xeer baa la aadaya nin baa gabadh nin weyn oo reer la gabadh ku sanaya xeer baa la aadaya 4 qaalmood loo iyo $200 $500 $500 la qaadanaya
marka dulmi iyo xaq daro iyo maxaa la yidhaha diintii oo laga fogaaday ayaan u aaminsanahay inay hooyo iyo aabbo u tahay gadaafaynta faraxumaynta ku ciyaarka iyo maxaa la yidhahdaa kudbira dhacsiga loo geysanayo hablaha Soomaaliya. cabdirashiid aad u mahadsantahay waan kuusoo noqon doonaa kasafe waad maqlaysay cabdirashiid wuxuu ka dhawaajiyey iyo weliba arinta taagan waad ogtahay waxaa taa wiil yaroo dhalinyaraha social media ku jiro wax walba oo dhacayana la socdo maxaa ilaa hadda markaa loo laayahay uu rag intuu isxilqaamay meel soo fadhiistay ka damqaday ka xanuunsaday ragga kalena la hadla dhaha hala joojiyo xumaanta waxaa dadka garaacis la iskuma lahan xoog la iskuma lahan laakiin waxaa la isku leeyahay wax isku sheeg iyo waane iyo walaalnimo maxaa loo laayahay rag ka damqado gabdhaha dhibaatada lagu hayo aad baad u mahadsantahay nimcoy cabdirashiidna aad baan uga mahad celinayaa hadalka wanaagsan oo inoo sheeg nimcoy qof marba hadduu u damco in uu xumaan sameeyo hadduu alla ka baqi waayo oo allihiisa u macnaa xasuusan waayo hadal dad uu yiri marnaba horta ma qaadanayo xaqiiqda waa marka laga hadlo haddii qofkii diinta celin weysana haddii diintaba haddii ku celin weysa hadal qofka kuma istaagaysa kumanaan culamada dad Soomaaliya hadda Kenyada nala jooga oo had iyo jeer ka hadasha waxyaabaha dhibaatooyinka socda kufsiga gabdhaha loo geysanayo muxaadaraad laga diyaariyay ayaa jirto muxaadaraad ragga runta loogu sheegay ayaa jirto balse haddii aadan rabin inaad qaadatid haddii xumaantaba ay ku caddahay wacdi waxaa ma sheegay waa fahamsamahan hadal Soomaaliya hore waxay u dhahday hadal badan yahay ma buuxso wacdi wanaag ka horreey hadal fahamsamahan marka haddii raggu uusan doonayn inuu iska daayo haddii dhibaatada uu sii soconaysa haddii maanta dhan wax loo sheego xumaatada loo sheego ragga waxa sameynaya waa rag mutakallifiin oo qaangaara waxa dadka iyo timirtana kala saari karo hadduusan rabin timirta inuu qaato oo dadka uu qaadanayo wada aad u dhahay iska daawan jirinba كل ماشي اللي قالته أبو أركيا لكن مركل إيه دعوة أم أقالت كسمين حدي أقارته أمنية هلا مرسية كيس تابع ما تاس راكي عندنا لها ما أنت ما جيستها كنتم دولار كذي بقى أو ياش أنا ما توصل ما حتى بعد كنتم دولار أودي بشان تكون كي منيا حتى جود عدة كل دابية لما الله هيو أو ياش ماشي كل قاضين خويس كانوا حليه هنا الجنب بارده ونا هذا مرة بدو أتلا جيستو ولا جرا لجنة قصكي ممكن إحنا تيجي ناس كشوية لكن هذه اللي قبته تاكد الله صار مرت الله ولا قابه ويستوي سارنك تصبر لي رأيك وصا إن خسفت بدو ما سنتا وجودن بين عبد الرشيد محبة خضرسة ويلش أمر على يرادا أمر رجع الصوماليات با نبى من أبوانا هاي إلى حارستي ما نعبد ورنجري أنا بلشوا أدو جبابي الله يرحمه aad u gubaabiyey kala hadli jiray gumaysiga in iska qaado oo macnaha waaqica qofka Soomaaliya waxay tiraahdaa qofka il dheer dadku ka ayaan dareeyay qofka ka il dheer dadka ku ayaan dareeyay muxuu aad u fahansan 90kii iyo 98 97 meelaha Soomaaliya inuu dilo in la dilo shiiday ninkaasi marka wuxuu ahaa nin aad u fahmay badan aad u fahmay waaqica u fahmay wuxuu isku dayay marka bulshada gobolka soo jeeday in uu sidiisoo kale ay noqdaan oo halgamaan marka gabikiisa waxa kamid ah intuu fiiriyay wuxuu nin walba inaad heegan gali hubanti weeyaan ar u soo hooyay taagan tahay hagar la aadi marka haata waxaan taaganahay markay balaayadu maxaa maqantay waxa qaybka ku maqantay hadda waxaan dhacaya social media ka dhacaya leeyahay meel hebel wadan gobol hebel iyo tuul hebel gabadh ba sidoo lagu sameeyay nin kasto gabadh leh gabadh dhalayo ama ila dhalatayo horta balaayadu ku soo maqantay daadna intuu soo gaarin ayaa la iska moosaa balaayo mid ka maqlay mid ku soo maqan cid maanta waaqayad oo la leeyahay qoomiyad hebel ama wadan hebel baa waxaan sameynaya naga daafar gelinta waa ragga Soomaaliya waxa sameynay ragga Soomaaliyeed ee aniga iyo adiga iyo isaga ahaw waan is ognahay sida aad uga geliyoon lahayd aad uga xumaan lahayd aad u gubtaanyoon lahayd aad u calooliyoobi lahayd haddii walaasha hooyada in adeerta in abtiga ay ku dhacdo waxa aad sameynaysid horta uga gubtaanyo ooga qeero oo kali ah waxa sameeysaa inaad badbaadin kartid gabdhaha Soomaaliyeed isku day wala hadii la fisqoobay oo shayaatiin iyo intii loo galay balaayada hadda madax lagu la jiro gabadha in ay halowday
oo gabadhiina ay duurka gashay wiilkiina uu duurka galay waxaan shaki ahayn inay imaan doonto maalin waxaan maanta aan ka hadlayno uu noqon doono wax basiid ah gabadh inta guri la geysto ama inta iyadu guri gasho oo xumaanaysa hadda maal dhow last week wajeer gabar baa soo saarataa la sheegayay startageeda hadda nin kama soo daynago startageeda soo samaysay iyadoo faxshi samaynaysa xataa qof ka duubay oo intuu qof ka duubay nin lagu eelaya ma aha iyadii iska samaysa iyadii wixii samaysay ayaa waxay leedahay arka marka macnaha taas horumar cusub ay gaarayay damiirka iyo diintu iyo qadiyad xumida iyo dhaqanka akhlaaq xum meesha gaarsantahay ayaa halkaas dadka qaar waxay u arkaan midaas horumar maya qofkani moogtahay marka uu xad ka gudbo dadka laaya maaragtay ee wax sameeya limitkaa gudbeen marka qofku limitkeega xuduudka gudbo wax kasta oo xumaana caadi buu noqonaya marka gabadha tuuladaada joogtay ee xadka gudubta dad qaban weydaan oo intaad xidhaan xabsiga geen weydaan qaban weydaan ninka xumaanta iyo ficilka sameynaya inta xeerka geynaysaan aad kontanka ka bixinaysaan ayna maxkamad geenaynin oo 10 sano lagu xukumaynin ama si sharci isla la geeyo ninkii xumaan sameynay la dilaynin ninka kale la jeedlama aana sameynaynin waxaad ogaataa berri waxaa dhici doonta gabadhaada iskuulka aaday gabadhaada madrasada ku aaday gabadhaada guriga ayay kusoo gelaysa inta la afduubto iyadoo oo meed noolaa meel la soo qaadi doono marka inta uun biyaha kusoo gaadhin ha la iska mooso oo rabo inta la kaco inta xumaanta ku jirta ha la soo qabto inta gabdhaha xumaanta ku jirta ee fisqa ku jirtaan ha la soo qabto taasaan aaminsanahay aada u mahadsantahay cabdirashiid ugu dambeyn khasafa adigoo soo koobaya maxaa baaqo u diraysaa ragga soomaaliyeed ragga soomaaliyeed baaqa keliya aan u dirayaa waxay tahay bal haddii lagu dhaho tusaale adiga gabar baad kufsatay haddii adigana walaashaa la kufsado bal walaashaasoo dhibaato umadiisa soo hoyan haddii akaabin iskaga dhigo ninkii gabar kufsado asna mid la dhalatay baa la kufsanayaa dhibaato horta ma dhacdeen haddii aadan rabin walaashaada macnaha in ay murugooto gabadha kale ee aada xumaynaysana nin bay walaashiis tahay fadlan sida aada walaasha xumaanta aadan ula rabin gabadhan kalena xumaanteeda ha u rabin waayo wiil beelo dhalato oo macnaha boqollo ah beelo dhalatay oo dameer leh oo beri macnaha ka xishoonaya in uu ragga soo hor istaago waayo walaashiis ayaa la faro xumeeyey marka fadlan please haddii aada xushmayn karin ama haddii aadan alle ka baqeen waan idin baryeynaa ragow ragga xumaanta geysaneeya ka baq ama u xushmee gabdhaha kale sida walaasha aadan ugu rabin xumaanta intaas keliya walaashaa bas u fiiri taas iga codsiya intaasaan kusoo gabagabeynaa waa tahay khasafa aad baad u mahadsan tahay horta gabdhahana iyagana sidoo hadda cabdirashiid ka dhawaajiyaba waxaa jiro gabdho iyagoo qaaqaaban ayagoo faasuuq sameynaya ama fisqi ku jira inay isa soo dhigaan social mediaha abaayo haddaa adi is dhoortideed isxafidideed is ilaalisid waad dhowrsananaysaa laakiin haddii aad adiga banaanka isdaadisid isqaab soomaali waxay tirahdaa ishiis la arka ushiisaa lagu tumaa adigoo qaaban hadduu ninka ku arko wuxuu is leeyahay okay wax walba way ogashahay laakiin haddii aad tahay qof is ilaalinaya ee dhowrsoon ninka daro kula soo galana aad idhahdo wariyaa idama qabtid iga leexo uma malaynaya horta cid kusii inuu kugu sii soconayo ama kusii dhibaateynayo ilaa in yaroo iyo xoog isticmaasho ma ahane abaayo marka hore adigiis astur si aad u asturnaanatid ragga soomaaliyeedna intaana waani idinku filan example waxaa kasoo qaadataa midda kula dhalatay ee guriga joogta haddaysan kula dhalaninna midda ku dhashay hooyadaa kasoo qaad u tur walaasha gabdhaha islaameed markaad wax soo dhibaato soo gaarsiisid tan kula dhalatay ka go-on tahay gurigaagay kusoo maqan tahay waayo gabadhaa soo xumeynayso wiilay la dhalatay sida adiga camal maanta haddii walaashaa la xumeeyo waad ka damqanaysaa waad ka xanuunsanaysaa sidaas lamida tan aad xumeynaysidna walaal baa la dhashay waalid baa ka dambeeya oo ka xumaanaya oo ka damqanayo mar walba wanaaga aan ku dadaalno guud ahaan intaasi waxay naga dhan muuqaalkii quruxda badnaa idiin soo gudbinaynay please haddii aad u damqanayso gabdhaha soomaaliyeed muuqaalkan la wadaag qof walba oo saaxiibkaaga ama asxaabtaada ka mid ah tan intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano allah